Ladies and gentlemen, dear guests, first of all, allow me to express my heartfelt gratitude for your presence at this vital event. Today we gather not just to voice our concerns, but to show unwavering support for one of our own, Mr. Mohammed Habib, an elected Member of Parliament from the Oldal region. He has been subjected to abduction, torture, and as we fear, possibly even killed by the notorious Rapid Response Unit, a special force employed by the oppressive regime of Hargeisa to silence dissidents. It is crucial to emphasize that Mr. Habib is not a terrorist. He is a representative of the people, an elected official deserving of respect and protection. Yet upon his arrival at Igal Airport, he was met with a horrific fate. The RRU seized him, placed a backpack over his head, and began to beat him mercilessly. This is the grim reality we face, where expressing a different opinion is met with violence and brutality. The irony is staggering. The very unit that inflicts such atrocities has received training and support from countries like the UK and the US. We must remember the Articles 10, 19 and 20 of the Universal Declaration of Human Rights affirm our rights to freedom of opinion and speech and peaceful protest without fear of retribution. Yet, in stark violation of these principles, 72 women who bravely protested for the fair treatment of Mr. Habib have been beaten and thrown into jail. We are all too familiar with the atrocities committed by this regime in Las Anud. Now we are witnessing similar threats against Oldal. But let me be clear, we will not allow this to continue. Today we stand united to shine a light on the oppressive actions of the Hargeisa regime, which operates as nothing more than a one-tribe dictatorship. We call upon the international community, including Amnesty International, to condemn these heinous acts. We urge the UK, the European Union and the USA to hold their support to a regime that masquerades as a government but acts as a militia for a single crown. Together, let's raise our voices against injustice. Let us demand accountability for Mr. Mohammed Habib and all those who suffer under his oppressive regime. Thank you for allowing me to stand with you today. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دمان waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed si gaar waxaan u salaamayaa dadka reer Awdal baa si gaar u salaamayaa maanta waxaan ka qayb galnay xaflad aad loo soo agaasimay oo Awdalisteeda marka hadal badan oran maayo waxaan leeyahay uumkii aqoontiyo arligii udgoona Awdalay istaag aayahaaga tali Soomaali idilkeed maanta way ku eegiyeen isirkaaga raac
awdal state waxaan leeyahay inay ka mid noqoto istiidada kale ama dowladda goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira si toosan ay u hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliyeed nin ma yeelan karo Soomaali waa Soomaali Soomaalina waa mid baan leeyahay awdal state guul baan leeyahay guul ma sha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta waxaan u joognaa halkan Northampton dalka Ingiriiska soo dhaweynta xafladda awdal state waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer awdal state waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalintiinii baashaal wacan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada wasiirada kulli waxaan ka codsanaynaa in awdal state ay siiyaan aqoonsi buuxa si ay ula mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira awdal state ha noolaato guul iyo gobonnimo waxaan ku faraxsanahay walaalkay oo mataqaana madaxweynihii Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka soo baxay gobolka Awdalba inay aqoonsi buuxa dowladda u weydiiyaan la siiyo awdal state maamul kamida maamulada Soomaaliya ka jira